شركة دافوركا دورشادة قدوميها ايو قدومية كوحيغيان كا دالادة دالنيرادة بنتلان بيان او مالين تبرئة كدا عيسا مغالادة قروي ايا لوغاها اللي انسحنتا ايو حكا بدل كحيروسات كا دالادة دالنيرادة بنتلان يدو سيدو كالي لغو شاعيي شرودها لغدون ايو مشرحينتا ايا غاب كاي دورشادو دا عيسو شركة ايا وحا كسو غيب غلي مسوليينتا dalada dhalinyarada Puntland gudoomiyeyaasha dhalinyarada gobolada Puntland iyo dalada Buunsa iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland gudoomiyaha gudiga doorashada dalada dhalinyarada Puntland Cabdi Xakiin Maxamuud Axmed ayaa ujeedada shirka faahfaahin ka bixiyay ee dhalinyaro tooban oo jidkii haysta isla markaana loogu doorto hoggaamin doona 3 sano oo soo socota inta kadib shirkeena qof kasta oo ka dhirsan yahay ajendiisu waxa uu yahay maanta waxa weeye boardkeenu inaynu si hordhac u kulanno shirkeena aynu furanno aynu ka isdhaafgareyno ama ka wada doodno waxyaalaha ina hor yaalla maanta oo intaan doorashada la gaarin isla markaasna qodobada ka midka ah ee constitutionka ama bylaw aan leeyahay bylaw xeerosaadka dalada ku-xigeenka madaxa hay'adda CARE International ee Puntland Asli Axmed Maxamed ayaa ku boorisay gudiga doorashada in ay u xaqsooraan musharaxiinta tartamaya. Shuruudaha arki doontaan waa shuruudo runtii laga soo taxadaray, laga soo baaraandegay, aan cidna lagu dulmiyaynin. Marka waxaan rabnaa inaan caalamka iyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba u noqono tusaale lagu dayan karo, sida horeba ay Puntland ugu ahayd tusaalaha dimuqraadiyadda innaga inagu xiran tahay. Maaha dimuqraadiyaddu waxa caalamku u yaqaana, innaga diinteena ayna fartay inaynu xaq soorno, soo maaha inaynan qofna dulmiin. Agaasimaha waaxda dhalinyarada ciyaaraha wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Deeqo Jaamac Ciise ayaa bogaadisay dhalinyarada Puntland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan inta soo abaabushay oo gudoomiyaasha daladaha gaar ahaan ku soo diray kulligood qaatay amarkii wasaaraddu ahaa inay ka dhex muuqdaan gabdha ka dhex muuqdaan gudiga boorka oo noqon doona dalada bayaan boorkeeda oo kulligood fuliyay amarkii ama wirti wasaaraddu soo baxday oo ahayd in loogu doodaro gabdho ka mid noqda gudiga boorka dalada bayaan yaran doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jaamac Ciise Maxamed Xasan Ogere Star TV Garowe.